waxaa maanta deegaanka hodan ee degmada garba dadar lagu caleema saaray suldaanka guud ee beele abrin suldaan cismaan ducaala dirir xafladda caleema saarka suldaanka ayaa ahayd mid hanaankeyga dhiitaan aad loo soo agaasimay ayaa waxaa xafladdani ka soo qayb galay wufuud dhaqameed ka kala socday dalka jabuuti iyo weliba guud ahaan gobollada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay dalka somalilan siyaasiyiin waxgarad aqoonyahan haween iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ugu horreyn waxaa madashaasi furay gudoomiyaha degmada garba dadar cabdi cabdilaahi kalunle geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay afhayeenka golaha dhaqanka ee beelaha abriin iyo weliba madax dhaqameed ka kala socday gobollada iyo degmooyinka dalka sidoo kale waxaa xusid mudan oo goobtaasi ka hadlay hoggaan dhaqameed ka socday dalka jabuuti dalladda ugu sarraysa ee beelaha cismaan muuse ee loo yaqaan golaha dhaqanka beelaha cismaan muuse markii ay muddo ka shaqaynaysay sidii loo dooran lahaa suldaan waxa ay dooratay suldaan cismaan ducaala dir way suldaan saacada ku soo dhowow wax badan baan wada hadlaynay wax badan buu tilmaanaa suldaan cismaan wax badan buu diyaaraduu saaraa maantaad soo caga dhigata waa brofesor aad baa loo casiibay waa garabkay waa soo dhowaynayna iyo harsanayay baa tahay waan kuu ducaynaynaa curadkii haddii laygu sheegayna anigoo curadnimo ku hadlaya waxaan ku leeyahay ku soo dhowow waanad mahadsan tahay dadkii halkaa yimide o dhan waa mahadsan yihiin waxaan mataqaanaa aan ku taaniyeynayaa anigoo la socday wafdigii jabuuti ka yimide sidaaba ugu soo sharifay isagaan usoo raacay waxaan halkanaa ka arkayo sultaan cusmaan ducaale waan la joogaa waa sharaf weyn waa inuu yani caadadeenii isku dad midaan nahay isku diin isku caada waxaan suldaan kuu sidaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka salaantoodii suldaannimo ay kuu aqoonsaday inaad suldaan tahay oo suldaan tahay soomaalilanda ayaan kuu sidaa iga guddoon waxaan kaloon aad iyo aad halkan anna kugu bogaadinaynaa madaxda jamhuuriyadda somalilan madaxweyne muuse biixi cabdi madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somalilan cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylici iyo dhammaan golaha wasiirada iyo agaasimayaasha ay magacaabeen waxaanaanu leenahay beeshani waa beeshii xisbiga kulmiye la halgantay miisaanka agtiisana ku culus bini-aadamkana ku culus allah kugu asturo baanu ku leenahay waa kuu ducaynaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaashana waa mahad celinaynaa ka gobol ahaan iyo ka mas-uul ahaanba aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa ugu dambayntii munaasibaddani waxaa soo afmeeray suldaanka guud ee beelahaasi suldaan ibraahim jaama samater iyo suldaanka maanta caleemasaarkiisii uu ka dhacay deegaanka garba dadar suldaan cismaan ducaala dirir oo si rasmiya uga mid noqon doona hoggaan dhaqameedka gobollada galbeedka somalilan laga soo sheekeeyey sida uu maaragtay awalba u shaqaynayay maanta inuu ii soo kordho garabkayga noqdo aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa waana ii sharaf gaara aniga si gaara ayay sharaf igu tahay markaa waxaan rajaynaynaa in ilaahay ducada inoo aqbalo maanta salaadiintii culammadii dhammaan waxaan ku codsaynay inay noo duceeyaan inta iyadaa meesha wada degta minbari ilaa galbeed in ilaahay isku keen walaaleeyo wixii tegina allah haynaga saaro ilaahay haynaga aqbalo kastaba ha ahaatee waxaa xusid mudan inay munaasabadda caleemasaarka suldaanka guud ee beele abriin ay ahayd mid hanaankeyga dhicitaan aad loo soo agaasimay xuseen caatiye jamaa telefishinka caalamiga universal tv magaalada garba dadar ee ka tirsan gobolka salil